السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا هلكن وا شانلك هاغا ميديا كوسو دوا قودبدا وركا دوهر وحانا غو وين مدحوينا فرماجو او قدكا تليفونكا كولا هادلي مدحوينها سومالي لان موسى بيي عبدي علنكا سومالي لان او صدح بري هوست لو دغاي يو اس قران او مانتا لو سمينيو تلي بليسكا سومالي لان مدحوينها مامولكا بدلان او كلابتي ان حسانه لغا قادو خيلبانكي سوالها كو ويرري مدحوينها مامولكاسي احمد مدوب او اقبلاي ان لغو خليو دورشدي كدحداي مغاردا كسمايو يا مدحدا جوبلان او كو كلا قيب سمي ارنتاسي علسونا الجماعه او وركه سو سارتي هادلكي وزير كارمها غودها سوماليا عبدي ايلي مدحوينيه دوله ديغانكا سومالي ايتوبيا او لوغااداي ان حكم حبسدان لوغو حكمي ايو حبسيادا ايتوبيا او اي بوخ دافيان محابيس ودلتي قوميه دورمدا kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa u diyaar garoob warkaasi oo faafaasan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo ayaa markii ugu horeysay qadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi maxamed abdullahi farmaajo ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi wuxuuna uga tacsiyeeyay maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale shacabka reer Soomaaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday isbitaalka ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ee wareediyo lagu kalsoon yahay oo ay heshay haga media ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo uu xalay qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi isla markaana ay ka wada hadleen arinta geerida wuxuuna uga tacsiyeeyay geerida ku timid Cabdullaahi Fadal Iimaan channelka lagu magacaabi jiray oo ahaa taliyihii ciidanka biliiska maamulka Soomaaliland waa markii ugu horeysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliland uu si toos ah ula hadlo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu sheegaa inuusan aqoonsanayn dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuuna inta badan weerar cad ku qaadaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre kuwaas oo ku tilmaamo madaxweyne Muuse Bihi dhalinyaro qabsatay dalka Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in si wanaagsan uu ula hadlay markaana dhanbaalka tacsida uu kaga doomay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo madana maxamed abdullahi farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka reer Soomaaliland wuxuu uga tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii ciidanka biliiska maamulka Soomaaliland general abdullahi fadal iimaan jiranka ayaa waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa isbitaalka ku yaala waxaana sidoo kale la soo warinayaa in isbitaalka Hargeysa ay yaalaan laba janan oo midkood uu yahay taliye ku xigeenka ciidanka biliiska kuwaas oo ayagana xaaladooda laga dayrinayo warar ay heshay haga media ayaa waxa ay sheegayaan in ay macquul tahay in saraakiisha ka tirsan maamulka Soomaaliland uu ka mid yahay taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliland ee geeriyooday Cabdullaahi Fadal Iimaan in la sameeyay isla markaana hadda baaritaan lagu wado hay'adda mabaarista ee CID-da biliiska maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay xaqiijisay in ay ku wado baaritaan isla markaana wixii ka soo baxa ay la wadaagi doonto madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa isbitaalka uu ku geeriyooday Allaah u naxariistay Cabdullaahi Fadal Iimaan taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliland tagay wuxuuna sidoo kale uu amray in muddo saddex maalin ah calanka Soomaaliland hoos loo dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in calanka Soomaaliland laga dejin doono dhammaan xarumaha dowladda isla markaana hoos loo dhigi doono muddo saddex maalin ah si lagu muujiyo tacsida ciidanka biliiska Soomaaliland ee uu ka geeriyooday Cabdullaahi Fadal Iimaan Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa muddo wuxuu ka soo shaqeynayay biliiska Soomaaliland wuxuuna sanadihii ugu dambeeyay ahaa taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliland asagoo shaqo wanaagsan qabtay maanta ayaa la filayaa in askar lagu sameeyo qabuuro ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland halkaas oo salaada janaasada ay kula tukan doonaan boqolaal shacab oo ay ka mid yihiin madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in Cabdullaahi Fadal Iimaan uu shaqo wanaagsan ka soo qabtay deegaanada maamulka Soomaaliland isla markaana uu ahaa nin u soo shaqeeyay qaranka Soomaaliland oo ay tabi doonaan general Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa waxa sidoo kale wada shaqeyn dhow la lahaa hay'adaha kala duwan ee maamulka Soomaaliland iyadoo sidoo kale biliiska Soomaaliland ay tabi doonaan shaqadii wanaagsanayd uu ka soo qabtay waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Soomaaliland aaska qaran marka loo sameeyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliland oo magacaabi doona sida wararka
aan ku helayno guddi ka soo shaqeeya qaabka baaritaan ee lagu sameyn doono geerida ku timid taliyahan oo wararka soo baxay ay sheegayaan in la sameeyay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu kulan qaatay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland kuwaas oo tagay magaalada Qardho oo ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa waxa uu kulan qaatay ilaa 20 xildhibaano oo ka tagay magaalada Garoowe. Ujeeddada xildhibaanadaasi oo kulanka uu la qaatay ayaa waxa ay ahayd inay kala hadlaan xasaanada la sheegay in laga qaadi doono xildhibaan Cabdiweli Xasan Daand oo ahaa xildhibaankii su'aalaha kulan ku weeraray markii kala fadhiga baarlamaanka Puntland uu furayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. 20 xildhibaan ayaa waxaa la sheegay in ay madaxweynaha ka codsadeen in xeer ilaalinta Puntland ay ka laabato xasaanada laga qaadayo xildhibaan Cabdiweli Xasan Daand oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland. Warka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Dani uu aqbalay in laga laabto xasaanad ka qaadashada laga qaadi lahaa xildhibaan Cabdiweli Xasan Daad, waxaana sidoo kale la sheegay in xeer ilaalinta laga codsaday in ay kiiskaasi dib uga laabato isla markaana madaxweynaha maamulka Puntland uu cafis u fidiyay. Xildhibaan Cabdiweli Xasan Daad ayaa waxa uu ahaa xildhibaankii su'aalaha kulan ku weeraray madaxweynaha maamulka Puntland, taas oo sababtay in madaxweynaha Puntland uu ka caroodo isla markaana uu amro in xasaanada laga qaado. Sharciga iyo dastuurka maamulka Puntland ayaa dhigaya in qofkii ku xadgudba dastuurka in xasaanada laga qaado waa hadduu yahay xildhibaan, isla markaana xildhibaankan ay ku caddaatay in uu been abuur ka sameeyey ammaanka maamulka Puntland, gafna uu geystay dastuurka iyo shacabka maamulka Puntland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay in lagu xuliyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay, waxaana sidoo kale la soo warinayaa in arrintaasi ay khilaaf uu ka dhashay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay isku dhow yihiin waxa uu ku wargeliyay in baasha caalamka ay doonayso in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo in lagu xuliyo, waxaana taa beddelkeeda khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxda maamulka Jubbaland kuwaas oo sheegay inaysan ku qanacsanayn hadalka beesha caalamka iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo in lagu celiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gabi ahaanba waxay diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay ku soo baxeen Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seraar Maax. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaantay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo guud ahaan ay ahayd mid fowdo ah isla markaana aysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cadaadis beesha caalamka ay ku hayso maamulka Jubbaland, taas oo ku aadan in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo waa mid baarlamaanka iyo tan madaxweyne in lagu laabto si loo xaliyo khilaafyada taagan. Waxaa adag in maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dhinacyada maamulka Jubbaland, inay aqbalaan in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo in lagu celiyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ahna caasimada gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay warka soo saareen hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ahaa in Ahlusunna Waljamaaca ay caqabad ku tahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta ka socota magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug kana tirsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxa uu sheegay in wasiir Cabdi Sabriya Qarafaan, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, uu sheegay hadal kicina isla markaana uu yahay hadalkaasi mid la doonayo in xuquuqda Ahlusunna Waljamaaca lagu doosiyo. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha waraysi uu siiyey BBC da inuu ku sheegay in Ahlusunna Waljamaaca dhibaatada ka taagan Galmudug iyadoo mas-uul ka tahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxa xukuumadda Galmudug in arrimaha ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay horseed u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana khilaaf kasta oo ka dhaca ay mas-uuliyaddu qaadayso dowladda dhexe. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ilay ayaa la soo warinayaa in xabsi daa'im lagu xukumay. Warar ay heshay Haga Media oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ilay, madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya, in la ogaaday in lagu xukumay xabsi daa'im. Go'aankan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo baxo, iyadoo hadda si hordhaca loo helay in Cabdi Ilay xabsi daa'im lagu xukumay. Cabdi Ilay ayaa waxaa lagu eedeeyay rabshadihii ka dhacay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dad aad u fara badan oo halkaasi lagu laayay, qaarkoodna si xun loo jirdilay.
hay'adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa waxay Cabdi Ilaahay ku eedeeyeen in uu sameeyay gabad fallo ka dhan ah bilaantinimada waxaana sidoo kale hadda uu wajahayaa eedahaasi ayadoo sidoo kale la ogaaday in xabsi daa'im lagu xukumay isla markaana xukunkiisu maalmaha soo socda ay soo ifbixi doonaan weli waxa la socotaan warka duhur waxaana ka dhageysanaysaan channelka Haga Media xabsiyada Itoobiya ayaa la soo wariyay inay buux dhaafiyeen maxaabiis u dhalatay qoomiyadda Oromada kuwaas oo lagu xirxiray xabsiyada waaweyn ee ku yaala waddankaasi Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in haatan xabsiyada ay buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah dadka banaanbax dhigayay ee u badan qoomiyadda Oromada waxa sidoo kale dawladda Mareykanka ay sheegtay in laga doonayo Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya inuu dejiyo xaaladda dadka banaanbax dhigaya waxaana sidoo kale tan iyo markii la doortay Abiy Ahmed iyo intii ka horreysay doorashadiisa isu soo taraysay banaanbaxyada ay sameynayaan qoomiyadda Oromada kuwaas oo sheegay in dhibaato aad u weyn ay ku hayso dawladda federaalka Itoobiya warkii waad kala socoteen channelka Haga Media qiyaaray waanaga intaas tan iyo kulan dambe nabadgelyo.